بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن اخيارتا هوضا نقدا ونساي ميل كستاد دوني دا تعالي دا كغنو شهين ايو قوب كستاد كو عوين نسان ايو ساعد كستي ايدين تهيبا وحان دكو سلامي يا سلامتي اسلامكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا سودوا هذا برنامج كدريا الكعافي ماتكا وهبين كستو تلادا ساعدانو كلاات كداوتان TV عالمي أكلسن TV حرمتي سلحة مقالة لندن داوضي الوحى برنامج كدريا الكعافي ماتكا إدين دا ديسا أنا مقاعي اللي راهدو اسمهان عبد الرحمن بوتان اسمهان اندعيرو وحانا برنامج كدريا الكعافي ماتكا فضيدي شوك تعافي ماتكا ووك الكلينيك حرمي هيسا كوكا ليالا قيبتا وقويقا توتنهام هاي رود يا قيبتا قلباتكا شابت بوش waxaan ka hawlgalaa 14 dhaqtar oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali ee dhaqaatiirtuna waxay idin offer gareeyeen in ay qofkii reerki family-ga ay siiyaan 160 iyo 5 pound oo ah maareeyay free ah iyo hal qof oo free ah iyo single-ka qofka ah oo 130 ah iyo hal qof oo maareeyay asagana loogu daweynayo lacag la'aan marka aanad ka qayb qaadataan oo tagtaan oo iska rajis gareysaan barnaamijkan hadda ka socda offerka ay bixiyeen dhaqaatiirta walk-in clinic taayayaal barnaamijka daryeelka caafimaadka waxaan ku soo casuumaa dhaqaatiir kala duwan oo ku takhasusay cudurrada guud iyo cudurrada gaar ahaaneed caawintana waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka martay ugu ah dr maglan saalax abdalla doktora ku soo dhawaa barnaamijka daryeelka caafimaadka ku soo dhawaa wa alaykum assalaam wa rahmatullah كاسن تي في ستاف كود انا سلامي صومالي ماشي جوكتنا وسلامي. انا سنتي دكتور انا دقائق بشي عسل هذا سويقي لغايه انا كبوس عسل. ان شاء الله. وحن شعر هاي دكتور عاوي تو حن ربنا انا كهذا اللو قيفتا نيرولوجيا. نيرولوجيا. ها نيرولوجيا مركا وحن ربا سواشي وجوه الرسم حي الدكتور نيرولوجيا وما حي. يمكن نيرولوجيا ربنا انا وغاني. اورتولوجي هو علمي يعني. هذا سكيتي نيرونا وحاوي حيد الدرع اما سلسك. oo ka kooban maskaxda iyo xididada dhan dareenka spinal cord soo maro iyo prefrontal waxaan dhan waxa la isku dhahaa mataqaana neurons marka neurologyna waxa waa cilmigii la bartay oo ah xididada dareenka iyo maskaxda saadan soo koobay aan xagga terminology okay marka waxaan rabnaa ba doktora xaaladaha neurologyga ma aragtay daaweyn kara maxay tahay والله نيرولوجي سي سي داويني سي نيرولوجي وحي قف كستر وحو كد عونا موحو وحو قبو موحو متقانا كجارو ايا لغو داوينا بركي اصاب وحو نيرولوجي و ساينس ودن علم دن اسكو حرام بركي علمي كان اسكو حرام عدر رضا وبدي وحرما بركا نكستر متقانا ماشي وصبا وكتب صناعي اما وكجرينيه حق النيورولوجي مركزي تالق الدوية لكن واحد ما تغنى سبيسيفيك نيورولوجي كلية وهاواي الردي سو دم يو دمج كجارو ما تغنى حديد الدرين كا مسكح ذا أي كشو كلية نيورولوجي وحديد ده درينا درين كا ها ومسكح ذا مسكح ذا كلية يو حديد ذا كسوبة حياة سبانل كورت كلا حديد كدير او متقانا او درين كوين او دحمرو محدا عن سبانل كورت سبانل اختلفت دير او دغرس ها ورا هوس الى كل جيركو دم مركا جيركو دم حديد دغاس مسك حدا كسو قادي جيركو دم بيوقع يبنا ها مركا ويحو دم ايو وحا كجرا وحيارا او متقانا او سفستيكيت ان دي كرونولوجي كجرا حتى مركا حديد دغا درين كو حيكوش قولين وحكستان استيميليشن ايو وحي جران متقانا وحيارة بدن أو كوكوبين لكن عمرك ماشي وقفك كقبصه أما ماشي وكله يعني بالدوينة بدينا وحوى أكسيدنس يعني وحيارة دمجة أي وبدينهم أوكي دكتور روحنا هذا بلنكو دي نيورولوجي استروغ مكانه محيو استروغ ها ما استروغ هو بارت اوف يعني حديدك هرت استروغ هو لبنه midna waa ischemical marka xididka meesha ka yaraado dhiigga ka yaraado midna waa hemorrhagic hemorrhagic macnaha marka qofka dhiigo maskaxda markii jub gaarto ya hala ma taqaana cerebral vascular accident marka vascular kaasi markii damage gaara xididada
oo dhiiga oo siiyo dhiiga nafaqada iyo oksijiinka gaar siiyo maskaxda haddii xidid yar ka qarxado ama ka dhaca mataqaanaa qarxado ama go-o marka labada stroke waa labadaas ka koobsana midna waa hemorrhagic oo waa dhiig ma garata xidid oo mataqaanaa intuu qarxaday dhiiga waay midna waxaa waaye ischemic xididaa socotay waxay xirtay xididkii dhiigga oo siinaya maskaxda xiritaanka dhiigga siinaya maskaxda maxaa keenaya doctore xididka xinjir baa keenaysa atherosclerosis waxaa la jira xididada markay cariiri noqdaan oo subag uu ku bato ayaa mataqaana xinjir ka koobanaysa marka xinjirta markay koobanto way soconaysaa markay socoto ee maskaxda gaarto ya xididkaasayto meesha isaga uu ka siinaya dhiigga hadday xirto waxaa la dhahaa manaa waa qarxaday xididkii manaa dhiig baa ka daatay qofkii maskaxda waa dhiigtay marka say ku dhiigtay laba nooc way midna waxaa waaye xididkii yaaba gaari waaye dhiigga gaarsiin waay waa ischemic ma garatay meeshii yaaba dhimatayba ama damage gaaray marka oxygenka iyo hadduu ka nafaqada uu siinayo xididka oo dhiigga qaado uu socon waayo oo xirmo waa ischemic laakiin hadduu qarxado waa hemorrhagic ay waa taqaana dhiigbaxaas u kala baxaa labadaasaytana waa midda complicationka ugu weyn oo mataqaanaa dakhtarada neurology ay la waajahaan barkee waa inaad garataa horta hadduu yahay hemorrhagic iyo hadduu yahay ischemic hadduu ischemic yahay dawadu waa gooni hadduu hemorrhagicna dawadiisa waa gooni hemorrhagic waxa u baahan ta waxa dhiigga inaad joojisid ischemiga iyo hemorrhagiga intuusan imaanin maxaa koos garan karo keeni kara maxaa keeni kara wataan kuu sheegay xididada haddii buruur korto xididada aan ka hadlayo oo mataqaan dhiigga maga aha dareenka ugu xididada dhiigga haddii xididada dhiigga mataqaanaa buruur ay korto ee xididkaas yaan hadda tubooyinka bmr camal waa tubada b hadday duugowdo ama debriska ka bato mirarka ka bato biyaha ma soconaya saas waa xididada xididadaasayta waxaa keena ama colesterol ha ha noqdo ama buruur ha ku badato ama si kalaba any other factors hagan hadda kasoo qaad meningit kasoo qaad waa bacteria haddii maskaxda gasho meningit sana waa meningiska oo bagalay marka taas waa part of hemorrhagy doctore marka calaamadaha lagu ogaan kara maxay tahay stroga stroga waxaa waaye hadduu marka qofka blood pressure qabo factorista lacumal gareeya macnaata factoriska oo keeno oo mataqaanaa stroga waxaa waaye sigaarka waxaa waaye khamrada anaga khamro ma cabno sigaarka mataqaanaa stresska ma garatay alcoolada buruur cunida yacni qofka markuu mataqaanaa isjeegaranayn ma garatay waxyaalo badana maya mycosiskaad ka iweydiiso ma coska waa kaas calaamadahana calaamadaha gooni waay calaamadaha waxaa waaye qofka haddii blood pressure qabo hay oo madax xanuun uu iska dareemo waa inuu jeegareeya dhiigga blood pressureka inuu jeegareeya ma garatay hadduu iska dareemo wareer fiiri waxaa jira warning sign ma garatay inkastuu isaga sadan yahay markastaba uu ku dhaco qofka isagoon ogeyn iska dhaco oo stroke ku dhaco laakiin waxaa fiican qofka inuu iska jiro haddii madax xanuunayo qofka oo banadool qaato ama anti analgesic waxa la dhahay oo xanuunka baabiiyo mar kastaba uu qaato isana blood pressure qaba ana waxaan ku waanina qof kastaba hypertension qabo ya madax hadduu xanuuno dhiigga iska jeegareen dhiigga ha cabiro markuu qofku dhiigkar qabo dhiigkar qabo markii haddii madaxaas xanuunayo qofka uu kariin qaato uu yahay dhiigkarkii oo ziyaada noqday dabcan waxaa dhaca mushkilada waa dhici stroke baa imaana marka badi waxay u baahan yihiin dadka inay fahmaan ma garatay stroke waa mechanical wax ma dhaha waa xaal dhaha sibaba vascular accident baa dhaha c v a maadiis maxaa waay wax dhacay waay ama damage gaaray qofka maskaxdiisa gaartay qofkamarka intay gaarin saa tiri adeegdepressionka iyo waa factor yani stresska waa factor factor waa taqaan macnaa waxa wax oo keenayo waxyaalaha keenaya haddaan si kale u macneeyo factor waa waxyaalaha keenaya mid waxaan ku dhahay waxaa waaye sigaarka stresska waxaa waaye depressionkaad sheegaysay dhiigkar hadduu qabo uu iska jeegaranin cayilkuma keeni karaa cayilka
عيلك وكيني كلا بكي برور هدوقة بقفك ها أتريس كروس كالحديد ده ريال عران ها برور تقرطو بكي قفك دوق بوريني هاي أمو عيريني هاي أوفر ويدي هاي طبعا حديد دي سنة خوايا برور وكري بكر لكن تاسع لك عررين هاي لكن ولي مكت قفك وحاد في عام بي ام دكس وحلا ميزانك إيو درر كيني سلك هذا أي وقت غان وحنا شو okay. يعني قف كبر كيس ميزان كيس إنسان سعودانا في يعني أوكي أوكي مركز سال الله بارك راد دكتورة استروجا ها استروجا وحلا بارا أرت قف كدو دي كركم حد أكيسا سيمتمسك أما على عملها كتوسع قف كأنه دي إنه استروجا وحنا قنا بنا عدم مبيلة أما هلق عنو بيلة أما أفكا مرورة أما إله مركا إله مركا أرتمد بعد داليت نقوم بالنوايراني ونتغى مركو قناة وشو كرينا بركي فارغ نكسكي وحي بارالسي قادنا يعني مقرأت وحيانا بدن محاسا كو قرنا أنا لكن قف كادو قولي وجوه وضع أرتمد تقعان باي كروبيوني يسا مركو الله إيو مقرأت وحيانا بقى emergency با warning sign أوكي ها مركا وحالو قرتا وحاس لكن diagnostically أدارت أبي وحن أنا دلوقتي سي تختار هان أما وأنا سبتال تجا سكال لو سمعية إم آر آي لو سمعية دي كل جق هذا ما قلت وحلا يا أنجيوغرام لو سمعية وحديد انت كان لك الدور حديدك لسعسيو تبير لقليو وماشي متقانا الدايل وشبه ولا برت ماشي كده على دمشق ماشي كده ده أبي وكل ع استراجو والله ده أرت ما هي الروا ما مخدو لكن ما مر بكل عادي إجران متقانا وحير تيجا ما قرأت وسوء دحلو يركير أما حنو كير ما قرأت عادي قفك مركل ولا مركل أو دلع يا مال أمال سيد مركل بليني عادي دامج قارسيسو استروك يركير حنو كير وكل عام أفهمت لكن دتك وبدن برسنتيجك وحاوي أباب فورتي أفرتنك مركو كوية كتروا مركز مركو متقانا حديد ذا أي وحنيته. قف كسكر تقبه أصله ما. وان فاكتور وان فاكتور استروك هنا وهو سكرته. سكرته. معانك يعني سكرته. حد قف كفير يسد حنا وصل صعدان. سكرته بلاد بريشر هي استروك. استروك. مسكا هي قلبي وكدر سوري وكان. هي هارت أتاك. أفرتن وصل صعدان. حد قف كبلاد بريشر قبه وسكر قبه وأنا ولي سفي عن وسؤال عليها. وايو مركز وحواء اما قلبي وحدما اما وحاو كودعا استرو وواح اللي كان علمي اهان يعني علمي اهان استرسيرش كا هدا كنتم كن ملاس بسنة كودعا انجريس كا هدان قلدين هدو سكر قبو هداد سكر قبتد هي هداد متبلاد بريشر قبتد بيكر قبتد بيكر قبتد هي هداد قبتد الى كوروني هاي متقانا مدوا بيكر مدنا وسكرتي محاد كفي لها بذن وقف قبو هارد اتاك ها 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 وسكت داويه هو حديث انه قرحنايو وانا دري عد يعني واه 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 لوقيه بلاد كلوث كنا واكين يا سما اه بلاد كلوث تم كشيك بس وحتى سكينك بلنا سكينك اي شيء بركي حنجري بن حي كينايا حديث كي حرايا حديث كدان حر عدان فرتا ايام مركو حر عدان لوجيو واحد ما يقول عن بركي سبلاي قاعد تقويسي سيدو كلا حديث ذا او سينايو مضح مسكح ذا حدي حديث كاس ير او انت ذا ايو نفق ذا ايو اكسجين كل سينا اسكحلة حندر انت اما تحرتي مع بعض وحد عا اسكينك وحد لها اسكين مع ايو بحانة غا بل بما توي باسا اما ذي با تو بما تي مركا انت او قار مركا لا ستا الوكالة قرتا الوكالة سارة اوكي سارة الوكالة سارة كرا ان فاكت وحاوة و متقانا اسكانك ايو ليك iyo angiogram waxa la yiraahdo angiograph hala ku diin taasi la gurtay kara marka arnaha samara hortaga waxa qofka dhig kar qabo waa inuu dhig kar horta iska daaweeyaa muxuu isku daaweeyaa wax tagaayo ma mugta dhig kar qofka duu ku dhaco macnaheedu waxa jira hypertension secondary ah oo mataqaana qof kaliya laga hay dhig kare ama naag uur leh dhig kar qabto waa fahamtay taas kama hadlay waxaan ka hadlaynaa qof dhig kar oo qabo
أو عذر كل وقت شيء إنه ليك الخبر أو دولة سي دولة سي إنه قاتو ما قالت بلاد بريشر كنوس كقياس مالن كستم تشيكينج سمايو هدي ما دحنون وما سدن لي أم تو ستريس كلو شرر إيو قيلي بوخ دو قلا أما وحناقو ما دح حنونه وإنه بلاد بريشر كسك قارا سيدي وسك سيد جرو يعني ستروك multiple sclerosis كم حي هذا تم بموضوع كلا ام اس بدان وسلسو جابي وحاوي عذر جينيريتيك واي او قالوا مسكحده ما قالت هذول عذر كاس واسي فافا مخو نقونا نيورون كدن يو ستيميليشن كدن وجوجينا هذول قف مخو نقونا وكا بلا مدحا ما ترتي ترتي اما لو كسو بلا ما ام اس يا وهي في الجرينين درين كيسا كامقن هذول واسو سكونا واسو سكونا واسو سكونا الى بارالس كديو مالتيبل سكلوزس الله ها الى يومنا هذا بني ادم كعلمي يقول مقارن وحي كينا يو ما تقعنا انفاكت او وحكينا بقولكي بقول ولا ما يغى وحالا قرتي انو يهي عذر حددد الدرينكا اتاق قريو وقفك بارالس كديو وحي على بغانا جريو ما كدب بغانا كود عامس امسكا ها امسكا ها سوماليا وكويا مالها يورب كوبدين يهي dadka ka culimadana waxay sheegaan wuxuu ku shaqo leeyahay ilaahay wuu ku run yahay hadii ma taqaan dadka baruurta badan cuna khanziirka iyo genetically oo ma taqaana soo dhaxal ahaan anagu waxaan ugu yaqaana blood pressure qofka madow hypertension ku badan yahay multiple sclerosis kan wuxuu badan yahay dadka caadiga ah laakiin ay wada galeen waxay leeyihiin center hadda qolada hadda yuu ka degan MS haday dareemaan waxay leeyihiin center la dhahay multiple sclerosis center waxaan u maleynayaa inuu ku yaalo North London ku yaala Cricklewood ku yaala marka meesha la tago waa la kaalmeynaa baabuur la siiyaa hadii ma taqaana ay socon karin support bay leeyihiin waa dadka Yurubkan la hadlayna aad iyo aad stroke wax yar dibka ugu noqonaya Soomaaliga stroke aad bay ugu badan yihiin waa dadkan wadamada la yimid hata wadamada kulaalaha hataa dadka ku badan sax Soomaaliya ku badan waa ku badan yahay stroke marka stroke qofka ama wadanka dibadiisa ku noolaado ama wadanka gudihiisa ku noolaado waxa uu ugu hortagi karo isku daawan karo gudaha marka uu joogo maxay tahay ama uu samayn karo horta stroke ma aha ma taqaana sidii cudurka cudur aad ma taqaana waa cudur damage marka kugu dhacayo uu dhacayo oo damage dhacayo ha marka ka hortagiisa waxa haduu sigaar cabbo qofkuna sigaar iska dhaafo haduu ma taqaana stress badan leeyahay stress iska yareeyo ma taqaana baruurta badan uu iska yareeyo marka waxyaalahaas factors kaasi haduu sokor qabo gawadiisa qaato haduu blood pressure qabo control blood pressure ka wax ka hortag waa kaas cusbada badan iyo ma taqaana qof blood pressure qabo oo haddana cusbo cunayo macnaheedu badii cusbada ma fiicno marka sodiumka waxa waa wuxuu gala dhiigga xageeda haddii uu qaada blood pressure kor uu qaada marka waxyaalahaas inta ka hortag kaasi tumoy okay waxaan rabaa doctor qaybta labaad aan ku weydiinayo dhinaca neurology-ga epilepsy-ga waa maxay epilepsy-ga waxa waaye anika waa bersoomaali waxa suuxdin suuxdin ha suuxdin kaasayto epilepsy cudur ma waa symptom sidii ma taqaana cagaaro ma aha cagaarsho ma aha cudur waxa waaye symptom calaamo asana epilepsy-ga waa calaamo calaamadaas ay taqtarada waa inay raadiyaan wuxuu yahay epilepsy waxay ka imaatay kelmaddan waxay ka imaatay greek language way epi waa upon lipsigana waxa waa mataqaana damage ama marka waa kelmad oo greek ah marka suuxdimaha waxa waa sidii blood pressure ka ma sidii stroke camal waa un symptom laakiin symptoms waxa keeno ma la raadiyo ma garat okay laakiin waxa fan ah yani ama aan la kulma markastaba dadka inay dhahaan jinniya qaba iyo mataqaana dabeela martay iyo ani takhtar ahaan wallahi horta jinni ilaahay waa jira waa sheegay laakiin waxaan rabnaa dadka epilepsy-ga inay arkaan wax yahay waxaa jira EEG wax la electrocardiograph oo la saaro qofka wuxuu noo sheegay wax badan ma sheegay laakiin wuxuu sheegay korontada meesha baxalkana waa koronto isqabsanayso maskaxda koronto wey taa ku jirta marka cells-ka haddii disturbance ku dhaco ya waxa dhaca waa qofka korontooyinka taabana waa dhaca qofka waa suuxa marka laakiin waa nooc
mid waxa mid weyn oo markuu dhaco qofka isku kaadanayo oo suuxayo oo jeerkii la dhahay qalalkaasmaaeenrntooyinkaasqabsanayrntooyinkaasmarka maskaxda saliskeeda waxaa jira meel shaqo kuleh koronto marka neerbaha koronto la waay synapska dhahay dhiib iyo soo qaadida ee ku shaqoleeyamarka kaasa waxaa ku dhacaa disturbance say noqoto ha noqoto waxaa laga yaabaa accident baabuur un la qalibmay jug gaartay waxaa laga yaabaa inuu tumor qabo cancer waxaa laga yaabaa inuu la yaqaanin wuxuu yahay ma garata boro ku taalo marka inuu baaro qofku waa fiican yahay haddii qofka uu soo weyn yahay eblibisi ku dhaco kolleen waxaa waay ama waa buro ama waa infection hadduu isagoo weyn qabo ma garata dadka waaweyn inuu badan yahay plopsy mise caruurta wallaahi generally caruur iyo naag iyo rag baa isku siman waa isku siman yihiin hadday u imaato eblibsi kaba dhigba qof baa accident galay hadhoodi eblibsi u qaaday kaba dhigba mataqaana cunug yar oo markuu dhalaayay damage gaaray eblibsi u qaaday ma fahmta marka qofaa jiraa ilmaha yar waxaa ku dhacaa meningitis inflammation yani hurgunka maskaxda bacteria gashay meeshii balaaya ka dhacday maskaxdii waa jirada yarka yar hadhoodi scaris dhaca bacterias waxay ku reebaysaa meela oo boogboog ahaana electric baa dhaca eblipsia ku dhaca caruurta haddaan kaaga sheekeeyo waxyaala badan cilmi markaad baratid waxyaala badan yaable hadda waxaa la gartay baruurta maaragtay cilmahaya markay bilbsi qabaan haddaad siisid ya macnaato daliil u tahay baruurta waay baruurtabaa daawo cilmaha yaraan ka hadla yani daawo boqolkiiba boqol maa laakiin waxaa laga yaabaa inay kaalmeeyaan ay ka bogsoodaan yani laakiin intaa la geeyo meel la gubo inaa la dhoojinaad qabtaa gurbaan loo tumo marka qofwaxbaagalmarka fiitan ilaahay annaga ma dhexgeliyana marka ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay jinni waa jira cayuunna waa jirta sixirna waa jira waxaas annaga shaqadeena maa dakhtaraana laakiin qofka waxaa fiican inuu horta medicalka ilaahay wuxuu dhahay yani qofka cilmiga leh inaad u tagtid wax kuu sheego laakiin hadduu tago qur-aan horta qur-aanka waa number one annagoo naga koreya ma garatay inuu horta qofka qur-aan akhristo ama lagu akhriyo taasaaba u fiican laakiin annaga markaa noo imaadaan jinniyaan qabnaa iyo maxay dhaha mingisaan qabaa iyo kanaan qabaa taasba tan annaga dhegeyso ma fahamta dhinacan kale marka maxaa sida marka looga hortag kale looga hortagi karaa eblipsiga maxaa lagu daweyn karaa eblipsiga waa adiga noonoo noocuu yahay marka qofka uu garto ma garata soo xidinta markuu garto hadduu mataqaanaa dawooyinaa jiraa oo noocnooca dawooyin oo hadda markuu qaato kolan daawo ma ahe firi inay fahmaan waay soomaalida eblipsi dawadiisa ma aha inuu ku caafimaado khala ka tago taas qaladka taasaa dhacda waxaan la kulmaamaya waxaan la kulmano taas waan kuleeyahay qofka dawaad qori dawada markuu ka joogsado bulooyin ka istaago wuxuu malaya inuu ka caafimaaday waa joojinaa dawada wuu soo noqona ma fahmta marka waxaa fiican qofka dawooyinkiis inuu qaato hadduu eblipsi qabo marka horta aan ogaano waayo noocuu yahay daas waay annaga matagay marka noo imaadaan eeg aan saarnaa ama dhiigaan ka qaadnaa ama waxaan firnaa clinical yani qofka hadduu ku dhaho matalan ani waan qabi jiray waan suuxaa maxaad ka fiirina symptoms kula imaana hadduu qof ku dhaho markaan dhaco waan qalalaa dhinac baan anoo ogeynaan dhaca waxaa la jiraa waxaa dhahaya ora orada maxaa mataqaan waxaa warning sign qofka intuu dhicin gacan baa gariiri ama ishi maarag aa jarayni marka way isgaranayaan iyaga ama waa jiiftaan ama dabkii ka fogaadaan qofka oo suuxdimaha qabo marka waa topic weyn aan lagu soo koobi karin marka daawo ma leeyahay daawo waa leeyahay eblipsiga daawo uu ku taga maa waa daawo uu mataqaana joojiyo korantadanayto garaacayso qofka oo hadduu joojiyo uu soo noqonaa laakiin hadduu qaato ma dhacay qofka dhinacan spinal cordka ama lafta dheero dhabarka dad badan baa aad iyo aad uga aad sheegtaa
asaga maxaa keenay markii maskaxaha maxaa keeni karaa isbaamarko dhibaatada keenta lafta dheer oo dhabarka lafta dheer oo xididka maraysa keeni karaa waxaa jira infection, waxaa jira tumor, waxaa jira waxaldhahayo osteoporosis lafaha intay shaashad noqdaan markii xididka wuxuu dhex marayaa lafta dhexdeeda. Haddii lafahaasayta oo ilaahay wuxuu ugu uumay ilaahay xagga protection ahaan maskaxda mark lafteeda ilaahay wuxuu ugu uumay inay maskaxdaasayta protection u sameeyaan ama badbaadiyaan lafaha dhabarkana. Ya macnaheedu waxa waay ilaahay wuxuu ugu uumay meesha waxaa dhex maraya xididkaasayta protection. Laakiin haddii lafta mataqaana ku dhaco cudur oo mataqaan kaba dhigba mataqaana osteoporosis ama ku dhaco damage jug gaarto qofka baabuur la qallibmo ama jug gaarto, laakiin waxaan ka waaninaa sidii markii hore aan qaadanay safarka hore talaadii hore culayska markuu qaadayo qofka waa inuu iska jiraa. Haddii xididka dhabarka maraayo la dhaho waxaa keeni karaa damaj weynaa imaan kara, ma garata xididka meel buu qabsan karaa, laftuu qabsan karaa. Waxaa dhici kartaa mataqaana inuu meeshiis ka soo baxo oo lugaha dhan uu qofka beero. Yacni waa mawduuc dadka wey baraplegic waa taqaan aday baraplegic markuu qofka nus dhan beelo hoos maanaa damajka waxaa waaye dhabarka laftii xididkii maray aad damaj gaaray. Haddii luqunta wax ka gaaraana intii dhanaa wuxuu noqonaa paralysis. Haddii kor ay gaarta C7ka kor macnaata xataa hadalkiisa baa yaraana, ma garat marka waxaa waaye daas mataqaan daweey oo mataqaan xididada dareenka ay mataqaanaa shaqo ku leeyihin. Dhinacan kale astrogan soora kaa weydiinaya hadda waddankan caruuro badan iyo dad badan astro ku dhacay baa jira oo leeyahay maaragtay waxaa jira blockage baa jira maaragtay blood blockage baa jira maskaxda qalitaan asagu ma leeyihiin maarata mala qali karaa qofka astroog hadduu ku dhaco London uu joogo maanta hadduu qofka dhaco waa inaa 992 la qaadaa la geeyaa neuro isbitaal neurosurgeon imaana uu fura key hole dhaca dhiigu kasoo daadana waa 1 hour operation alaas ninkaasayta waxaa la rabaa prognosiska caafimaadkiisa inaa 80% uu fiicnaana. Laakiin haddii strog dadka yurubka joogo markuu qofka strog ku dhaco isdawareeyaan oo maxaa waa qalalay inta ka baxay mala rabo. Hadduu qofka dhaco strog uu qabo 99 waca waa imaana waa la qaada isbitaala la geyna operation loo sameyna maskaxdaa la furaa dhiigga laga nadiifina qofku waa fiicnaana waa ka laga gaaraya. Laakiin haddii maanta stroke qofka ku dhaco oo beri aada wadid waa too late. Marka stroke iyo suuxdinta iyo dhinacan spinal cordka kulli neurologiga hoos wada imaanaya kulli neurologiga waa neurologiga ba hoos imaanaya hataa mataqaana af qalooc oo soomaali u badan yahay afka qalooc Bell syndrome haya kaasna maxaa keenaa cuduraa keenaan ma garata cudurka fayraska waa keena soomaali waxa u badan kaas fayraska gubaan laakiin soomaali maxaa lagu gubidi wax matiqa marka nerbaha 7 iyo 5 xididada inta maraan faceka maragta waa xididka shanaad iyo xididka toddobaad. Haddii kaas damage gaaro ama bacteria ama virus galo ya marka afka waa qaloocana qofka ma garata. Laakiin waxaa daran inay tumor yahay barar inuu jiro tumor waa barar shama tumor tumorka haa hadduu tumor qalarmadaad burada burada haddii buro jirto oo nervaasayta ku jirto marka waa inaa isbitaalku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal ku soo dhawey barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaada meesha ka soo hadlaysay ha london ba ka soo hadlaya walaal leyla maxaad jeceshay dakarka inaad weydiiso? Walaal dakarka waxaan jeclaa inaan weydiiyo waxay igu sameeyeen baaritaan madaxa ah. Codka daciif weeyaan saas weyaan. Haa, waxay igu sameeyeen baaritaan madaxa ah walaalo. Yaa walaal madaxa baaritaan igu sameeyeen. Taatala codka ma maqleyno. Haa walaal, waxaad madaxa ma aragtay? Yaa walaal, madaxa la iga baaray marka waxay igu yidhaahdeen masalka weakness madaxaaga masal weakness baad leedahay. Masal weakness baad leedahay bay igu yidhaahdeen. Marka waxay igu yidhaahdeen noloshaada caadi u shaqaysa wax walba u qabsa bay igu yidhaahdeen. Laakiin bay igu yidhaahdeen masal weakness baad xoogaa leedahay
مر والبا مدح حنونو حتى يبقى قرب جوا وح قوانين هدا هرددا كسوق مسؤوليه الريق مدح وإبدا قنا يا حتى مكسبيد باقوش والبا مدح بقى وإبدا قنا إلي بوقت على عمار مدح عمرك السكو حلونا حمد أحمد أبو حنونا مرك هرددا كسوق حتى أصول حنونا يا كسوق أعتقد مدح حنونا مش كل جيس مايا كل ما ملح بني يحمونا لا ملح ملح حلو مرت واحد سنين هرت بيجي ناس كذا دي بس يعني مقر بيجي جود عداد أني مين بوكيني وحاسيت ملحنا بوكيني وحاكينا متقن هدي أني مقبتت هدي تاريت كبر بيا مقبتت هدي متقن استرس كاري بريه مقرت هدي أني متقن عرور إيه أتقبتت متقن استرس كوهالو ملحنا بوكينا مقرت أما أرجع لدوك يعني سيدي أبدا أسمان وكيالي استعمالي أخرسك أخرسك مركا دي إن ده عدوه في عنين ماذا حنون وكينا هدي كونستبيشن جرو ماذا حنون وكينا هدي استرس أتكون جرتد ماذا حنون وكينا هدي ثايرت كي مشكلة إنها متخانة أوركا هدي أور لها ماذا حنون وكينا إن ده هيكو إن ده هيكو أنهين أيام إن ده هيكو أن لكارو أرسا وساس أولم على المهدى كل المغلى هدى خلال هلا مسك مسح مدح حنونك وحلو برا مكو يورك الدجال أنا كهلا يا مكت يورك الدجال في مش سامالي هلا من هذا من بنا جوكا هكذا ما بس محلية لا فيتامين دي مدرت أوكي يكافي لكن أنا حان جالا أنا برتت يعني أنا تجيب دي بكاتاك مدرت سنت هلا وقت ولا إن شاء الله والله سنت السلام عليكم جزاك الله هلا السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي يا كسر برامج كدريال كعافيات كم حد عشر أختك أنا بودي سوي ما قاعدة أبو معان سألوا لها ممكن عم قال إلها يا مدقو سعد يا حبيبي مجربة إلى هدى ممكن عمتي البلد إيه دي يا ليل سعد شفت أكتر ما شفتك لندن عليه يا مال هاي ممكن دعمت حنينة في المليون بل إما أبتنا إفتك حنينة فا أبتك أنا مال إبريك قصة مريحة لي تدريسة من إيجي هذا إيجي على المليون بل في مالك نفتك يا إيجي نفتك من نفتك إيجي حتى إيجي الدراع مالك فهد أرجب الجيش الإيجي يا لي لكن لا بتانا قادة لا تقيقنا أبا أدعم مالك أنت جونت مية ماشا دعمت ماشا الأوحى وقربك بس قربك يطلع البارد تقرب قربك ماشي طلعك لكن بدأ سيتي حالي هاي ستيري دي هاي وحانت عبدين ميوش اللي قدره بدك تعال كسوة كفية معنا هذا بقى ايه؟ عبدين دكتا هاي هاي جدي يا عم كورا بريج عن كل حي مركا وحا في عمتا هاي عبدين قفكا منتقان جيبي وحتى اكل افتار براس استا
ومركزي في أمركو ديجا وقفك مبتع ملح مبتع مركز ملح رأسيك وهذا الانفكشن انفكشن عند البياتك والبهانت مركز واحد كالبرولة وملح ومارك ملح لكن ديجا سنك ديجا بدو آد ديجا وقفك مبتع سنك ديجا زيارة أولها مكان سيدي مقطع لغاية صح؟ ما يا هرقي باكل هرقي في كهذا بدك حتى سنبارك قبل الدكتور مركز سوا ديقايا ديقايا سولوها يدوف سميا عندها عنعوني ما يا ديقايا سيدي بستكس واسكا قوني لكن أسرد وحا وحا أوكي أنا هرقي هرقي في كهذا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وكسو دي برنامج كدرية الكعاف الله كمك عادي ماشا تسهد ليسي بيقول ملا اللي يقول لك واحد لقى من كريم وواحد طلع من الجيزان بيقول أنا أكون ما غيرنا دكتور وحاول مرغية سامعها دكتور شو اسمه مرغية مرغية والله لك واحد كيان فبرمجي وبيجي قلفتي سي يعني بيجي كبر كيان تعرض كلا تعرضس كحتى سويت لنا لكن كذا لكن أصلا الدبلوماسي يسوي حلا في برمجية لكن كم راح أرجع أنا ديب هرت إنه ديج في عنا سجق هذا وخف يعني سبيشاليتي وهذا مع دو ترى خد مثلا عق هذانا جرمان كيو ما يلا عندك كل عق تقعد وحول خلنا نعمل بركو أنا سبيشاليست طبعا أوكي السلام عليكم عليكم السلام مركز غيرنا بالله يا رحمة الله والله أنا صبح بلادي كون لا فرم بش ودن بيش لا سير بلادي بلادي مركا يغون دان وحي غير حتى كورا وحا إما راي لبريا وحا لفها دبركا لين أوسترا يتكون لي حي مركا يغون إبالي الله وحي قيد أهي وحا قف دريني يا أمور فتعبون يا المفيني وحا كلو كيني كرا مجرا مايا ما فيري ورر هبيت هاي أنا سفي على بارا بركي هذا والله ورر كان يتو وحبا كينا وحي كينا اللي قالوا وحي اللي قالوا نبقى متقان ورطة كساران امار اي مسكح راسيتين الباران بركي ورر كان هدي اي متقان هذا عرب بغن لي ذي دواني مكتيد مقرب اما اور لي ذي مولي مكتعي مور من مليد ومين وين هذين مركي ما في عم قفك مركي من البوست ما تكون يساري انا كو هسكوه بيدي سؤالها مركي دي هذي يمتل انا من البوست كان يسوي بيها اما اعترتن كاعد افتد لكن غرير مركي واحد عن استروجين كلا بالبلمة مكتع مركي دي تلنا اوه تاركو مركي من البوست كوهين وحد عن غرير انا قفك غرير مركي سدح بلد عدوا غرير سنة وغريري سماه وقريا كل غريه جايه ها ما قال يا ها قرقة لو رجي ها هاي ما قال ذي عاشو ما قال ذي
marka haddayna maqlayso waxaa fiican inay mataqaanaa dhiigga si fiican u baarto, tyrodka ay baarto, mataqaanaa MRI ay samayso, ay dhihin bas wareerka marku wareer waa un sign mogtahay. Haddana waxaa daran inay keenaysaa, laakiin waxaan u malaynaya inuu yahay maada ilmaha sheegta waa weyn yihiin mogtahay, marka inuu soo socdo menopauskana wuxuu keenaa anemia thyroid marka caadada go-ayso marka waxay u baahan tahay hormone replacement marka caadada go-do saan markay noqdaan wareer keenaan marka waxaa fiican inay isbaarto yani. Su-aashu waxaa su-aal baan rabaa doctor inaan ku weydiiyo, suuxdinta maskaxda wax ma u dhimi kartaa? Waa u dhimi kartaa, markaa suuxdinta waaba u dhintaba, waxa hadda u dhimi kartaa ma joogno. Waxaa joogtaa qofka haddii mataqaanaa oo uu dhacayo ama uu suuxayo, maanaa maskaxdida waxaa gaaray damage saan u sheegnay, ama waa jub ama waa infection ama waxa waa bura waxay noqotaba ma garata. Marka damajka jaa waa dhacay, waxbaaba u dhintay maskaxda, waxba loo dhimay. Laakiin waxaa su-aal laisku haya, hadduu yahay suuxdimo joogtaan uu qabi jiro qofka, inuu daawo dawaa jirtaa, hadduu qaato suuxdimo ka tiga waa ka bogsoona. Laakiin ogow hadduu joojiyo dawada inuu kusoo noqon. Laakiin doctor, waxaa jira hadda aniga wiilalkay ah blockage baa jira oo head maaragtay brain blockage baa jira. Marka brain blockageka waxay dhaheen waa 50-50 haddii xataa lagu sameeyo operation qofku dhimasho iyo blockageka maxaa blockageka haddii ay tahay epilepsy uu ka qaaday suuxitaankaasa koosgareeyey marka markaas marka suuxdimaha asma koosgareen waxaa keenay obstructionka markii haddii mataqaana qofka uu wax la dhahay meningioma qabo maskaxda gasho cudur bura yar hadday jirto marka waxbaa xirmay marka haddii fluidska xirmaan hydrocephalus ku dhaca maskaxda biyaa ku buuxsama waxay keenay suuxdimo yaasan maaha suuxdimaha uu keenaya kan maya. Haddii meesha channelka biyaha 20 mil per hour spinal fluid biyaha maskaxda ku jiraan saacadiiba 20 baa ilaahay ku uma waa bedelma waa socdaan marka every hour oo 20 mil haddii meesha ay xiranto waxaa dhaca hydrocephalus maskaxdii waxaa biyaha ku badanaa epilepsy keeni marka waa inaa mataqaanaa loo sameeya shart wax la dhahayo biyahaas laga sii deeya. Su-aalaha Yaxya ina weydiinaya murugadu wax dhibaato ah maskaxda ma u keeni kartaa? Wax dhibaato ah maskaxda dhib ah ma u keeni murugada murugta murugta tabcan haddii qofka uu murug marka meeshan ayta waxaa xidida dareen maskaxda nafteeda waxaa jira hor loobka hore waxaa waa jaceylka iyo cilmiga iyo saasay u kala baxaa maskaxda nafteeda marka haddii stress joogto jirto of course waa keena yani maanaata waxay u keenaysaa waxyaalaha kale psycho problem aan gelina maaha yani neuro markaas gelinaa psycho magarad dhinaca ma dhahay waalid dadkwaalid ma jirto laakiin soomaali waalid ma jirto waa un cudur cudurkana waxaa keenaa stresska badan depressionka badan qofka mugtahay waxaas wuxuu noqonaa buufis marka buufiska iyo markuu bilaawmaayo wuxuu ka imaanaa stress iyo depressionka ma keenaye waa one factor hadduu iska mataqa depressionkaasi iska kugu bato waa isbedela hadda wuxuu noqonaa indigenous depression yani adiga garka ma xiiranaysid nolosha wax kula ma aha markaas waxaa gaartay stage oo dawa aad ku qaadatay laakiin intii la gaarin qofka hadduu muslim yahay inuu tukado qur-aan akhristo socially uu mataqaanaa uu caruur hadduu leeyahay adduunyada horta waa laga tegayay waa laga tegay adduunyada marka aakhiradaada iyo adduunkaada waxaa la rabaa adduunyada inaad ku noolaatid waxaaba lagu wanaa inaa ilaahay caabudid saas maa marka waxaa fiican u tartiib u qaata anigu waxaan qabaa qof muslim ah oo ilaahay yaqaan oo depression ku dhacay maba jiraba. Doctor, dadka qofku isla hadli karaa hooyo keligeed oo halkan caruur haysata oo odaga ka tegay
برنامج كده يا الكعافمات كوعاء كسوق هذا النيرولو تشيا نرفها سيستم كبناء كشركة سوق شقي حديد تبع مسك هذا كإيمان يا أوليك هذا أو رابين يا معركة هالبولياشة لنا على فها مركزتا ولنا على شركة عاوتو دكتور درك دبدي شيء على دي سوعاء ولا قاعد دعوانا يا يجوده سبع سومالیدون حمل کامیرو لچیگ اما استروگ ها هادو، اما سوحتان ها هادو، اما دیگه آن لفه ها لفت داره دبرکه ها، قفک بنادو که کنولی های ها هاتو، داد بدن با لفت داره دبرکه حنونیا، سعیت که حتی نقدای دس ایبو نقدای آن سعی کردیم، داد با سوحه یا استروگ سوحه دی کل عده یا استروگ قبلا، دبا حتى speech كيف هذا الكيس speech تربي بعدين speech تربي وبعدين هاي دتك أنا هاللي كرمني دبا توين بدن مركز سمر بقى وكداون سمحاد معركتي أتسينا سام message كذا وجدنا بيه وتم message كذا أنا إلهي سبحانه وتعالى وعافمتك وتا أنا متقع إله صو نقدان وإلهي توجان طلبات stroke ولا غرتي كرا عدوقف كمتقعنا ووإس أقوله إنه متقعنا blood pressure قبو إنه قف بلاد بريشر قواد أركي شرب وقلا يا قيل وقلا يا دقال وقلا يا مركا استروج ماشى سو كيمان ودن كا لا تاني شن سنة صدن سنة دقال ودن كا كسر أنا ودن صمد عكرت أنا وحى ولي تركي أنا ما ودرت لكن وحى في عام قف كأنه استجيو ومتقنا وم كام يعني معناته حد قف كوليها أنا وحى أركي وين معنا كلينيك مثلا قف أو مدح لقاها وهذا أما استروج كده هداد ويدس وكله شرب كجري أما وحوي بوق بكجري مركب واحد سيد توكينا مكتة بس كصدق كصدق الله في عدي حبضه كدل دعيان بوستروم انقلنا وعاستاس وات تاسيت أنا لا سكينة إلهي أنا لا كار كل دي وحنا جد أنا لا إلهي أنا مك أنا غيره كيس أنا ما قدرت لكن تاس وحلوين ما انكرا يعني وكيني كرتا وحلو بعدين قفكو إنه استجيو قفت فيري قفكو إنه كنترولو أسرع كنترولو وحكفي عن مرة كنترول كانوا حنكوا ده يعني إنه إسرائيل هذا في رجال جرا قاد إيو خمرئي بلاي الدجال وحاس جرا وحاسيت ما عفمات عفمات بحوقف كانوا دبو واستجي وقال أدوية دم هرتوا أوانا ملا يعني أدوية ولا يتجا صح مركب وحنكوا أننا إله هرتع عافية كل قد وحي جرنبا إنه إله عذر كقاضو إله إنه بتباديو لكن وحن جعل هاي تتك إني متقع إنه عذر هذا مركب الوشة خاصة إبلبسيك دوين كوي إني قاتان ما قرت إبلبسي عذر معه وسمت مثلاً وشرحني دي كره دو قبنا استروج هدو قبنا استروج ويكون دك دكان أنت لا أسمعان أنا يعني وإسامرت قف استروج كله أنت لا مسيو بركي بارالس وحوج رع أنت هدو وح بيسيس وحوج جالس من بدل أسبريشن أو نمونيا كلها مركب وح درم قف كتختارن ودافو
horta haddii dhakhtar meesha joogin uu meeyi tahay uu qofka u arko nac beelay cunto lama siiyo, waa inaa tubo la geliyaa oo cunto laga siiya. Hadda su-aal baan ku weydiinay aada muhiim ah doctore. Hadda qof dadaan dad baa meel wada jooga ama meel wada makhaayad ha ahaato, meelahan publica ah ama makhaayad ha ahaato ama guri dad wada sheekeysanaya, marka qof baa istroog ku dhacay, qof baa xanuunkii maaragtay marka qofkaasi dadkaasi halkaa fadhiya maxay samayn karaan? Talaabada ugu horeysa ay qaadi karaan isdhihi kara ilaahay waa qofka badbaadin karaa, laakiin talaabada ugu horeysa qofka lagu badbaadin karo gabadhu dhacdo gabdhihiyo meel wada fadhiya ama nin dhaco oo suuxo oo dadkiiyo soomaalidao meel wada fadhida siay u badbaadin karaan. Talaabada ugu horeysa talaabada ugu horeysa waxaa waaye haddii yurub joogaan nine inay garaan inay gadiyaan dhinac u gadiyaan, qofku markuu saas yahay dhinacaad u gadiyaalaakiin nine aa garaacda waxaad qaran kartidaaba yarba ma garata, marka meeshana damage waa dhacay jaa stroke buu qaba qof, marka sidii cararka u gudaha hadduu kooma qaadanayo cararka gudaha gala waa dhimanaa mogta, marka waa inaad soo gadisaa si cararka u dirin qofdhinacdaloosooxina dhinaca oo paralis ka yaha usoo lixin meesha ay naafowdeenaa usoo gadinnaad garaacay miya hadday jiro waxaa fiican inay waxba siin ay isbitaal geeyaanama biyo soomaalida biyo la ordiyabiyaha dila marka sambabay galaya sambabada toos u gelaya aad iyo aad taas waa tan waayadaan siriyan ha aad iyo aad forintaanan ka bixin doctore miyaad caawo salaamaysaa? Salaam horta xamdi maxaan salaamaya Khaalid, laakiin waxaa iga daran qof baa aan adeer u ahay wiil dhintay doctor Maxamed Cabdalla tacsiyaan udireysa Jacfar Maxamed walaalihiisa dhinteen ladan ku dhintay tacsiyaan udireyna, waana ku mahadsan yihiin yani walaalahayna oo Kalsan T V adina aada baad mahad u leedahay soo jeedintanayto. Waxaan salaameynaa dadkoo dhan Soomaaliya oo dhan dowlad iyo shacab saaxiibkaayo haddaad wada socoteennasir waanasir aad iyo aad aad iyo aad saaxiib iyo Maxamed wadankiina abaaraa jooaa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 a
ciyaaraha jira aan daawadayaal barnaamijka daryeelka caafimaadka caawa waxay idiin daadihinaysay anoo magacayga la yidhaahdo ismahaan cabdiraxmaan bootaan ismahaan dhaahiro waxaana barnaamijka daryeelka caafimaadka fududeeyay rugta caafimaadka walking clinic xarumihiisa ku kala yaala magaalada london qaybta waqooyiga tottenham high road iyo qaybta galbeedka shababush waxaana caawa kusoo casumay dr maglan saalax cabdalla intaasaan waxaan caawa u mahadnaqayaa oo qaybta farsamada maqalka iyo muuqaalka idiin soo gudbinaya quruxda badan engineer maali waxaan kaloo aan leeyahay intii kasoo qayb qaadatay telefoonada soo dirtay oo jiran allaha caafiyo intii ay ka buuxsantay laankuna insha allah dhakhtarka kolle mar dambe waan is arki waa arki doontaan allah awooda leh hadduu ogolaado dhammaantiina allahdan caafiyo waxaan idinkaga tegaynaa taqwada ilaahay iyo tubta toosan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu